shan bilood kadib waxaa maanta mar kale dib loo bilaabay dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo shan bilood kadib waxaa maanta mar kale dib loo bilaabay dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo istaagtay bishii Diseembar ee sanadkii 2019 xilligaas. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda nabadii nool ama dowladda ummadda Soomaaliyeed inay maanta 6 bilood kadib dib loo furo wadadii isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye oo laamigeeda ee dayactir uu ku socday. Runtii wadadani kol hore ayay ahayd inay dhammaato ama ay xilligan gabagaba ahaato, balsena caqabado soo food saaray shaqaalihii dhisayay wadadani. Inta dadka la socotay, intaan la socon baadaan dib iyo xusuusiyo ahayd in qarax miino lala eegto sanadii 2019 dhexdeeda ama dabayaaqadiisii, kadibna hawsha meeshaas ku joogto halkaasi ay ku dhinteen kuna nafwaayeen dad badan oo isugu jiro shaqaalihii wadada dhisayay ee Turkida ahaa iyo maxaa ku raahday dad badan oo Soomaaliyeed oo shacaba. Ugu yaraan 100 qof ayaa la sheegaa inay wadadani ku dhimatay. Maanta oo ay tahay taariikhdu labaatanka bisha maxaa ku raahday 7/2020 ayaa dib wadadii dowladda ay u furtay, iyadoo tiri waa la dhammaystiri doonaa shaqaalihii Turkiga ahaana howlahoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodiiba ay keensadeen. Haddana waxaan la fiidiyoogan barabaa inaan reaction iyo mahadcelin iyo waxa inta tala iyo tusaale intaba aan ka baxsho iyo waxyaalo badan oo fiidiyoogan dhammaadkiisa aan kaga hadli doono oo ku saabsan talo aan u joodinayo dowladda nabad iyo noolal. Haddana fiidiyooga ha inoo sii socdo halkiisa. Isgoyska IGIS control Afgooye lagu weeraray qarax ismidaamin ah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, kuwaasi oo ay ku jireen injineero u dhashay wadanka Turkiga, kuwaasi oo dhisaya wadada. Wadadani waa wadad injineero Turki ah ku dhinteen. Runtii dowladda Turkiga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa garab istaagga iyo hiil iyo xoogga ee maalin kasto ayagoo shacabkeedii iyo dadkeedii lagu gumaqadayo oo lagu weerarahayo ee handare nala garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Turkiga, waa walaalaheen, waa dowlad runtii aanan iloobi karin hiilka iyo hooga iyo waxay maalin kasta nala garab taagan tahay iyo taageerada, marnaba mid aan iloobi karna maahan, marnaba mid aan maanta iyo mar dhow abaalkeeda aan u gudi karnana maahan. Halkan waa wadada X control Afgooye, waxaa ka socdo dhisma lagu dayactirayo wadadan. Inta aan lagu bilaabin dhismahan, wadadan aad ayay u burbursaneyd, waxaana dhibaato ku qabay dadka deegaanka iyo gaadiidka u kala goosha Afgooye iyo Muqdisho. Wadadan oo dhismaheedu ay maalgelisay dowladda Qatar ayaa muddaba waxa yarnaad cabsi dhinaca amniga ah, maadaama dhowr jeer qaraxyo lala beegsaday shaqaalaha dhisaya. Gaadiidka culus ayaa maanta mar kale la arkaya iyaga oo dhisaya wadada, waxaana wadadan ay muhiim u tahay isu socodka Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka qaarkood. Mashruuca dhismaha wadadan oo ay qaadatay shirkad Turkish ah ayaa waxaa maanta goobta lagu arkayay shaqaalaha Turkiga, kuwaasi oo ilaalinayeen ciidamo Turkish ah iyo kuwa Soomaali ah. Dhismaha wadadan oo qaadan doonta 2 bilood ayaa waxaa sidoo kale barbar socda wadada kale ee isku xirta Muqdisho iyo Jawhar. Runtii runtadan idin sheego, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba waxaan leeyahay waa in ay ka faa'iideystaan, waa in dadkan Turkiga waa dadka ugu daacadsan baan dhihi karaa, bay ka mid yihiin ee dunida maanta jooga. Dadka shaqadooda siday tahay uga soo baxa ayay ka mid yihiin. Turkiga waa naqaan, aqoon waan u leeyahay, balsena intii ka horreysay 2017 Turkiga aqoon uma lahayn runta ay sheego, balsena 2017 ilaa waqti xaadirkani Turkiga shacabkiisa waan dhex deganahay, waa ku dhexmilmay, waan naqaan, waan saaxiib, baan lahay friends, baan lahay meel kastaan ku kulanaa, masaajidda, goobaha shaqada, maxaan ku raahday meelaha dee markii maxaan ku raahday meelaha lagu nafiso inta waa ku kulanaa. Runtii dadkaani waa dad wanaagsan, waa dad calool fiyo, waa dad qalbi fiyo, waa dad runtii maxaan ku raahday
kadareemayso dee siiba maxaa ku raahday muslim jacaylka iyo wanaagga ee waxyaan siiba ummadda soomaaliyeed markay ku arkaan inaad soomaali tahay runtii tunka ayay kuu qaadanayaan, way kusoo dhaweynayaan, way ku marxabeynayaan, aad iyo aad bay kuu farxad gelinayaan oo isku dayayaan waxalla waxaad u baahan tahay markaas xaggooda aad uga baahan tahay in ay si degdeg ah kuu siiyaan ama kugu soo dhaweeyaanba intaba. Marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed baan leeyahay, runtii meesha aad ku arataan qof turki ah ama turki ah, intii aad abaal u geli karto, intii aad wanaajin karto wanaaji, intii aad maxaan ku raahday ka ilaalin karto dhib ama wax asaga dhibsado, runtii ka ilaali. Runtii dadkani waa dad haddana dad shaqo, waa dadka markaan fiirshay Yurub iyo maxaan ku raahday Aasiyaba, Yurub waxaa ugu shaqo badan dalka la yiraahdo ugu adag dadkooda waa dalka Jarmalka. Dadka Jarmalka waa dad adag, waa dad shaqo badan, waa dad hawlkara, waa dad inaba caadiheen. Markaan fiirshay ama aan qeexay oo eriyaha soo raaco, dadka keliya soo raaco waa Turkida. Turkida iyo Jarmalkana way isdhaqan leeyihiin, wayna isku dhexmelmeen. So because Turkidu maxaa ku raaday anigu waxaan joogaa runta dadan isho anigu waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Jarmalka markaan joogo baa ku noolahay. Turkidu waa dadka labaad ee ugu badan Jarmalka. dagaalkii labaad ee adduunka ama koowaad ama labaad ee Hitler lagu wadanka Yurub oo gobolada qabsaday ama looga saarayay, Turkidu Jarmal waxay noqdeen wax dhintay iyo wax la eday iyo wax kala carro daafaha adduunku kala carray. Raggii horta aad bay u dhamaadeen raggoodii. Waxa Jarmalka lagu sheegayo waxa dib isugu kabkabay ee naagahoodii guursaday. Arrintaas video baan markaas kara isku diyaarin doonaa taariikhda ay isku leeyihiin Jarmalka iyo Turkiga. Video geesaha kasoo daran kara hadda videoga ama topic aan ka hadlayn waxa weeye wadadani haddana noo sii socdo waraysiga ama warbixintii universityfi ka diyaareen wadada isku xirta Muqdisho Afgooye dib loo furay. Sooyana qaadka mashruuca ku kacaya 200 milyan oo dollar, kaasi oo lagu dhisayo wadooyinka muhiimka ah, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doono ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa videogani. Waxaan kasoo xigtay Universal TV oo warbixintaani haddaysan ayaga ahayn runtii, dee maanan u heli lahayn xaqiiqda jirtay sida rasmiga creditkan ayagaa iskala koobaad. Waana ugu mahadcelinayaa Universal TV creditka iyo maxaa ku dhahday dee warbixinada wanaagsan ee markaas shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u hayaan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeey, wadankeena aan dhisano, war dadaana wadan lahayn, dadaana wadan maxaa ku dhahday dee aanan ku faanin ama uusan kasoo joodan lahayni, adduunka wuxuu ka yahay malaan, adduunka wuxuu ka yahay malaan. Marka waxaan rabaa, marka taladii baan usoo gudbayaa, marka taladii sidaan barnaamijkii kordhacay hore kugu sheegay, waxaan rabaa talo inaan usoo joodiyo dowladda nabad iyo nolol. Taladaasi maxay tahay? Taladaasi waxay tahay wax kale maahan, waxaan rabaa 6 bilood 7 bilood baa la isku dhexeeyaa inta u hartay inaan soo noqon iyo inayna soo noqon inayna Allahu aclam ilaahay baa ugu xilici doona ilaahay baa. Marka waxaan rabaa dowladihii hore aan ku baranay ama dee waxyaalo hore u dhacay oo mistake badan ahaa oo aniga aan runtii ilgeysa markasta ku hayo ama ku arkay oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha wadanka. Dowlad baa 4 sano wadanka xukumayso, dhaqaale aruurinaysa ama canshuur ha noqoto wadan gudis laga qaaday ama deeq bixiyaashu badan caalamka Soomaaliya ku caawiya ha noqoto, bangiyada intay 4 sano jirto dowladdaasi bangiyada way buuxaan, lacag baa ka buuxda oo isugu tirtimid. Ilaa maalinta doorasho la garay oo olole doorasho la gaaro, wax ololihii doorashada ay ku baxshaan iyo waxay jeebkooda deelaaluush ku baxshaan iyo waxay fangareeyaan bay ka dhigayaan. Intii kaloo soo hartayna maalintuu arkay in laga guuleystay iyo la guuleystay habeenkaas bukhaana qasanada loo dhacay ayaa kaasa la kala qaybsanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii. Intii ka dhadhaweyd oo dee meesha joogtay baa kala qaybsanay suuqa koonada ku kala shubanayso. Kii imaaday wuxuu u imaanaya akoonkii Ibrah nil wax yaala malahan, waa sagxadaas waa dowlad dhan oo shaqeynaysa, warsi waxa jiraan. Hadday ninkii imaado cusbaa wuxuu rabaa wuxuu meesha wax kusii dhaqaajiyada shaqaalaha cusub dowladda ay dooran doonto, wasiiradii, shaqaalihii dowladda, xafiisyada, wixii lagu maareyn lahaa male. Waanu hadal markaas tuugsi iyo wax aruurin iyo 4 bilood 5 bilood 6 bilood 7 bilood ama halka sano ugu horeeyo
هوش قلب قلب نقطتين.